codkii magaalada madaxda ku noqotay wuxuu ahaa sool iyo cayn iyo mudug buu ahaa. Haddii ay noqoto meel subax walba xabad kula soo jarmaado, dadku carruuriisa danihiisa buu ka guranaya. Dabeedna waxay noqonaysaa say ahaan jireen meel la maro aan ciidana ku degin bay noqonaysaa. Ciidanka oo nugaal u dhashay oo magaalada goro wareey weerarayo, waxa ninka buurta la harday oo madaxaaga u tur xabaddaa ridaysaan waa gurigiinni. Ninbay islaantu ka adkay maralaala markii islaantu disho sadexdii isbuddila. Waxaa mudan ninka maalintii la arka leh oo xabadaha iyo madaafiicda laascalan ku dhacaysa ugu dhaaranaya garowe inaa meeshu joogo tagtaan oo ka difaacdaan. Waxaan ognahay inay laascaanood ay noqoto meel duntay, waxaa sababay magaalo madaxa garowe laga dhigay. Markii madaxa laga toogto, midigtan laga toogto, salkan laga toogto, dhexdeedan xabad laga bilaabo, waxaa la garanaya waxay ku dambayn karayso. Booskii Islaam Xamaanta Islaam Ciisa fadhiya xalku hadduu ka adkaaday isimada iyo waxgaradka inuu iskugu yeelay ahayd. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil anbiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicadii ixsaan ilaa yowmiddiin amaa bacdu. Saakii oo subca arbacaada waxaan rabaa inaan in yar oo baaqa halkan ka jeedsho dhacdada aadaan u dhibsanay oo ka dhacday shalay magaalada Garowe muddana soo jiitamaysay. Aniga magacaygu waxa Cali Cabdiraxmaan Salaad Diir Sheekh oo Dheere. Dadku waxay sameyn bay ku faanaan Puntland-ta maantayto dadna difaacanayo dadna ismacna ugu fadhiyin. Waxaa Soomaaliya tiraa xadaaradda waxaa burburiyay ciidan dhib u soo marin. Anigu waa ahaa 1988 markii la dhisay yeergadii ka baxday Gaalkacyo. Waxaan ahaa khudbooyinkii diiniga ahaa ee lagu furayay tiinko waad iyo tiin labaad labadaba aanaa furay. Waxaan ahaa dadkii dhibta badan u maray oo hoteelka u degan u lugayn jiray 54aad. Mar labaad waxaan ahay dadkii wax ku bartay Garowe iyo Balley. Airboorka Garowe ayaan xaabada ka guray 73-dii. Waxay igu fadhidaa qiimo dad badan ay isugu fadhiyay nabadgelyadeedu. Maxaa yeelay waxaan garanayaa aniga tababar laygu siiyey maadaama nin shaqo caalim oo qoon badan leh macallinkaygii ahaa. Garowe inay tahay Puntland inay tahay hooyada Soomaaliya, Garowena ay tahay hooyada Puntland, meel danaha Soomaaliyeed lagu ilaaliyo inay tahay. Marka koowaad, mar haddii ay saa tahay waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koowaad ilaa islaax iyo amni baan weydiisanaynaa. Marka labaadna dadka miyirka iyo maskaxdu ka maqanta ilaa ku soo celi baynu leelaha. Marka saddexaadna waxa dadka mas-uuliyadda ay saaran tahay ahlu xilli walcaqdi waa madaxda dowladda ama madaxda siyaasadda, madaxda dhaqanka, kuwa diinta iyo kuwa dhaqaalahaba. Waajib waxaa sheegaa nimcada oo ilaahay ina siiyey in la ilaashado. Marka kalena waxaa rabaa inaan idhaahdo Garowe saaka xabad uma baahna. Waxaan rabaa inaan ilaahno isimada ku hawlan oo hadda socsoconaya iyagoo sharaf iyo ammaan mudan waqtigii ay ku habboonayd wax kaba inaan qaban. Mudda ku soo jideen wiilashiinni bay ahayd, magaaladii madaxda ka ahaydeen bay ahayd, dadkii dhistay inaa iskugu yeedhaan oo maadaa magaalada madaxda ay tahay. Islaan Maxamed wuxuu ahaa ninkii gogosha dhigay shirgudoonka gudoominayay booskii Islaam Xamaanta Islaam Ciisa fadhiya xalku hadduu ka adkaaday isimada iyo waxgaradka inuu iskugu yeelay ahayd oo arrintan intay seerkan iyo gacan ka hadal gaarin la xalilo saasi ahayd. Ma ay dhicin, laakiin shayga la arkay waqti uu leeyahay Ilaahay baa qadaray oo hadda in laguma eedayn karo waxa Ilaahay qadaray bay ahayd. Waxaan leenahay hadda si saliima oo caafimaad qabta oo dadaal aan daashood lahayn ah ama dhab aan dhayal lahayn, dadaal aan daashood lahayn ama dhab aan dhayal lahayn aan inta loo abaaro. Dowladda waxaan ka codsanaynaa dulqaadka inay muujiso mas-uuliyad baa saaran farsamo kasta iyo xeelad kasta arrintaas ay ku maareyn karaan in madho isimada iyo waxgaradka. Waxaan leenahay gobolka Nugaal u dhashayna halkaas Soomaaliya ilmaheeda dhigatay. Haddii ay noqoto meel subax walba xabad kula soo jarmaado, dadku carruuriisa danihiisa buu ka guranaya. Dabeedna waxay noqonaysaa say ahaan jireen meel la maro aan ciidana ku degin bay noqonaysaa. Xaqiiqadu saas weeye. Waxaan rabnaa inaan ilaano meeshaas dadkii Soomaaliyeed danahoodii baa la dhigay. Waa caloosheennii inta dadaalaysa dadaalka in laablaabto
شالي مركي بوتلان لدي سيي سيدي غوغشو ديغين او نفيا مال بوغو هورين مانتا الدفاع ايناي اوغوران بالربا تا انتا سارونا قولوك اللباد وحا وحا لولي يابا وحا ربا هورتا داد كينا حصوصيا عود كي مقال ماد حدا كون غوتي بوتلان محو اها ارغوين كي اسكو يود محايا هاي عود كي مقال ماد حدا كون غوتي وحا ها سول يعين يمدق بها انت اصعد كبحسي مر لبال مركي لبربريه بوتلان او قفكي لاركابا وحي ولي بدولتي او لو كلا تيغر واي نقطه ميل ان وخبا كجيرين بوتلان دب يا اسوشي يا دقاله كبحشي يا دي كبحشي يا مسيح كبحشي يا مال كبحشي وين لس ويديا وحي هاين 400 سغاشن خير مدوب هاي 400 سيدات خير مدوب 20 وحي هاين خير سول يعين بها هاي waxa waxaan looga xumaadaa in ninka leeyahay Sultan Saciid iyo ciidanka gobolka Nugaalo dhashay inay shalay joogeen maraagi ciidankii garabkooda ahana aruurtood xabad ku ridayo waxa looga xumaadaa weeyo waxay Soomaalidu tiraa aniga oo aan isleeyahay hadalkaas raadi qof adiga ahaan oo aan culimaan bu ku haboonaan laha ninba islaantu ka adkay mar laala markii islaantu disho sadexdi isbuudila waxaan leeyahay saraakiisha iyo askarta ka soo baxday goojacade ee barxadda garow xabada ku rideysa war ma mudna inaa garow xabada ku ridaan ee waxaa mudan ninka maalintii la arkay leh yuucada xabada ka riday oo xabadaha iyo madaafiyada laascalan ku dhacaysa ugu dhaaranaya garow inaa meeshu joogo tagtaan oo ka difaacaan way waajibkiinaya dugsiga iyo meherada iyo malcamada iyo sheybka iyo saqiirka iyo buuqaanka iyo madaxda iyo maqaawirta garow fadhida dhexda xabada ugu rido ma ahan waxaan soo jeedeynaa hubkaas inuu dib dambe loogu ridin qofkii la arkay oo mas'uuliyadana bixa kaga aadan qabto ragga ciidanka oo Nugaal u dhashay oo magaalada garow wareey weerarayo waxa la yahay yaa naadi xal jabal irfaq li raasika laalil jabal ninka buurta la harday oo madaxaaga u tur xabada ridaysan waa gurigiini waa hooyadiin waa meheradiini waa aabihiin khasaarada 400 waxay ku dhacaysaa garowe dadka kale magaca ka gaaraysa intaasaa raba inaa ilaahdo haddii xoogaa kulayl ugu jiro raalalaanaya waxaan iga keenaya waxa laga soomaali baan ognahay waxay ku fadhidaan ognahay waxaan ognahay inay laascaanood ay noqoto meel duntay waxaa sabay magaalada garowe madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane ayaa ka cagajiidaya wada hadal laga galo in xal laga gaaro dagaalkii ka dhacay magaalada Garoowe iyo khilaafaadka jira. Dane ayaa ku adkaystay dawladdu inay meel marinayso go'aankeeda ah deegaanada Puntland in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, isagoo meesha ka saaray in arintaas wax wada xaajood ah uu ka geli doono. Wararka aynu ka helayno Garoowe waxay sheegayaan in Saciid Dane uu diidan yahay dhexdhexaadin ay ku hulan yihiin odayaasha dhaqanka ama isimada maamulka Puntland. Kulankii ugu dambeeyey oo la yeeshay golaha wasiirada ayuu Saciid Dane ku soo bandhigay sida uu u doonayo inuusan arrimaha taagan wada xaajood ka geli doonin. Xogaha aynu helnay waxay tilmaamayaan in Dane wasiirada uu ku hor fadhiyey islamarkaana sheegay damciisa muddo kororsiga iyo inuusan diyaar u ahayn wada hadal lagu xaliyo xaaladda cagiran ee ka taagan Garoowe. Madaxweynaha wuxuu sheegay in odayaasha dhaqanka aan looga baahnayn siyaasadda, islamarkaana ay tahay inay ku ekaadaan arrimaha reerahooda, ayaa laga soo xigtay mid ka mid a golaha wasiirada ee kulanka fadhiyey. Ismada Puntland ayaa geed fadhi u ah dhismaha iyo jiritaanka maamulkaas, waxaana ay soo xulaan xildhibaanada 6 ka kooban ee golaha wakiilada, kuwaas oo sii doorta hoggaanka maamulkaas. Dane ayaa la sheegay inuu xusul duub ugu jiro dhinaca marinta ismada oo ku raajooga in arrintan wada xaajood laga galo, isagoo oo doonaya in xukunka uu baaqi ku sii ahaado si uu mar kale isugu soo sharaxo xilka madaxtinimada Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa fadhigay golaha wasiirada ka cadeeyey sida guddiga doorashooyinku arrimaha doorashada ay ugu fashilmeen, waxaana guddigan ay ahaayeen kuwa hore u dhisnaa oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyin la mid ah nidaamkii Puntland ay ku soo canamaashay. Waxa uu ka dhawaajiyey in guddigan ay ku dhex milmeen arrimaha siyaasadda iska soo horjeeda ee xukuumadda iyo siyaasiyiinta diidan.
doorashada qof iyo codka isla markaana ay sun suurtagal ahayn inay sii joogan.